Marxiim shalay waxaan kusoo istaagnay female godob waxaan kasoo hadalnay number 1 si guud aan usoo hadalnay contraception kadib waxaan soo sheegnay waxa la dhahnay natural ama physiological si normal iyadoo waxba daawo la isticmaalin uurka la jooji karo physiological ama natural aan bixinay ay kamid ahaayeen withdrawal ama waxa loo yaqaan coitus interrupt in laga soo bixiyo sexual intercourse inuu dhamaado asagoo biyaha gudaha loogu shubin oo waxaan coitus interrupted ama in la baro waxaan rhythmic waxa la dhahaa in la baro qaabka mataqaana calendarka loo isticmaalo sama waxa physiological ka soo dhameyn kadib waxaan soo galnay mechanical kii ama barrier waxaan kasoo sheegnay male and female godob ayaan kasoo hadalnay maanta waxaan ka hadalnay waxa loo yaqaano diaphragm and cervical cap iyo waxaan dhahnay waxa loo yaqaano diaphragm kii ayaan mataqaana maantana kasoo hadlayna ama ku mataqaana gabagabeyn waxyaabaha mechanical ka barrier-ka diaphragm-ka ama waxaan leenahay mostly waxaan leenahay wax mataqaana gudaha la gelinayo yani waxaan la gelinaa yani cervix-ka lagu soo xiraa before the sexual intercourse la gelinaa waxa la gelinaa gudaha loo gelinaa waxa lagu soo xiraa cervix-ka si waxba biyaha u geliyaan biyaha hoose ka imaanay in biyaha gal cervix-ka lagu xiraa marka cap ama diaphragm la meesha lagu xiraa sama yani wuxuu soo barrier ugu sameeyo in biyaha gudaha aysan u gelin advantage kule maxaa waaye only waxaa la isticmaalaa before intercourse-ga ay isticmaalayaan labadooda qofood weliba markii hadii lagu sii daro waxa loo yaqaan spermicide ku arki doona hadii lagu sii darana effectiga waxa waaye aad ayuu sii badanaa waa kana cervical cap maxaa waaye waxaa lagu xiraa diaphragm-ka ugu duwan cervical cap waa kana gudaha u gelinaysa cervix-ka hadafku muxuu yahay inaan cervix-kaas xiriirada waa xiraa cervix-ka ayaa xiraa in soo gudaha u gelin biyaha hoose ka imaanayaan sama biyaha hoose ka imaanayaan marka hoose ka imaadaan marka waxaan leenahay ma geli karaan gudaha ma galaan maxay leeyahay cervix-ka waa xiraa waxaan ku xiray dabool u sameeyay ama waxaan leenahay waxaan ka xiray afka aan ka xiray ma la socotaa diaphragm-kana maxuu dilaa diaphragm-ka waxa lagu xiraa upper vagina kan laakiin cervix ku xiraa yani farq u dhaxeeyo diaphragm-ka wuxuu xiraa leenahay labadan hadda kan waa labada isku mid waa cap-ki waay hadda sawirka ku soo qaadan diaphragm-ka laana wuxuu xiraa upper vagina lagu soo xiraa marka waxa lagu yaqaan waxa leenahay waa koob lagu xiraa meeshii sidaasan sperm u gal hadafka laga leeyahay hadafkaas marka waa mechanical waxa lagu yaqaan waa barrier erga spermicide waxa waaye dhahnay spermicide waxaan dhahnay waa ama waa cream ama xaslo maxaa leenahay waa gel kaas wuxuu sameeyaa marka wuxuu dilaa leenahay sperm uu dilaa kill sperm erga spermicide waxa la mid oo kale markii daawada antibiotic waxa la jira Soomaaliya qayb jireen bactericidal iyo bacteristatic sidal waxa waa dilaa bacteria dilis sama bacteria kana marka waa sidoo kale waa spermicide sperm ayuu dilaa ila socotaa marka waxaan leenahay waa kuwana noocyada kala duwan waxaan leenahay waa spermicide iska dhan waaye noocyada kala duwan aydan waxaan leenahay waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano intrauterine contraceptive device waxaan leenahay yani waxaan leenahay mostly waa shakligiisa waxaan leenahay waa T-shape yani waxaan leenahay waa T-shape waxaan la gelinaa inside of the uterus waxaan gelinaa dhakhtar ama waxa loo yaqaano trained health care ama professional sama health care ka dadka dhakhtar ayaa gelinaya waxaan leenahay waa intrauterine contraceptive device intrauterine ma leeyahay types ma leeyahay types ayuu leeyahay wuxuu leeyahay laba nooc number 1 iyo number 2 number 1 wuxuu waxa loo yaqaan waa cover intrauterine device waxa loo yaqaan non hormonal wax hormona maaha waa non hormonal yani cover waaye waxa ayaa ku jira maadada yar cover ka taqaana ku soo qaadato waa CU cover ka taqaana waa CU samayn oo soo qaadato lagu qaato chemistry cover ka taqaana waa miisata marka cover ka waxa leenahay ayaa la gelinaa inside of the uterus kadibna waxaan leenahay coverkaas ayaa waxaan leenahay waa cibaar aan plastic carrier-ka meesha lagu arko sawir waxaan ku arki doonaa waxba isku dhibin kale waa hormonal waxa loo yaqaan levonorgestrel waa hormoonka progesterone waa levonorgestrel releasing hormone kan waxa loo soo gaabiyaa IUS hadaanad IUS maxaa laga wadaa kulli waxa isku dhahaa intrauterine contraceptive device laakiin laba kala baxayaan IUD iyo IUS waa kana IUD maxaa laga wadaa lagu dhaw waa coverka waa fan hada IUD laakiin hadda ku soo qoro intrauterine contraceptive device ay kala isku dhahaa laakiin markaan dhaho IUD waxaan ka wadaa cover markaan ku dhaho IUS waxaan ka wadaa kan hormoonka oo loo yaqaano levonorgestrel releasing intrauterine system waa kuwa labada nooc marka midna waa hormoon midna waa hormoon hadda kana kan cover midda waxaas wareegsan sirigaas midda ku wareegsan sirigaas waxaan waa sir waxaas u dhex wareegsan fiiri maarta waxaas ku dhex wareegsan waxaan waa cover waa kana laakiin waa progesterone waxba ku wareegsan hadii waxaan waa progesterone kana waxaan waa cover kiiba aan la xagelinaa inside of the uterus midda
intrauterine waa kana saas loo dhexgelina ujeeda intrauterine kaas loo dhexgelina yani intrauterine laga dhex taaga waxaana ujeeda hoos waa dun waay dun leeyahay oo hadhow laga soo bixi doono laga soo jiidi doono. haddaan ku bilaabo number 1 aan ku bilaabayna number 1 waxaan leenahay cover waxaan leenahay waa number 1 waxaan leenahay waa cover bearing device mechanismkiisu muxuu yahay IUD loo yaqaan IUD hadafkiisu muxuu yahay IUD hadafkiisu waxaan leenahay waxa waaye wuxuu sameeynaa primary wuxuu prevention ku sameeynaa fertilization kasaga uterus dhex dega markii uterus wuxuu fertilization kii tubekii badanaa ayuu joojina laakiin mostly yani wuxuu sameeyaa implantation dib wadiyo implantation uterus markuu imaado oo meesha ku sameeynaa implantation ninka dhex degan ba in socota markii the effectiveness waxaan leenahay mostly waxaan leenahay waxa lagu arkaa inuu joojinayo implantation kii in socota waxaan leenahay mostly markuu waxaan leenahay waa intrauterine waxaan leenahay shaqada ugu muhiimsan oo joojina dib waa implantation sidoo kale waxaan leenahay prevent joojina of fertilization maxaa yeelay coverka waxaan leenahay waa toxic ay wuxuu ku yahay isbaarmi markuu meesha samar ma wuu dilaaba soo wuxuu joojiyo fertilization hadduu laakiin inta ka fakado oo soo sameeyo fertilization meesha ku soo laaba lahaa oo ku sameeyo implantation waa uterus ninka dhex degan ba uma ogolaana inuu meesha lagu sameeyo implantation kan labaad laakiin waxaan dhahnaa waxa loo yaqaan IUS laakiin maxaa waa hormoon waay waxaan leenahay waa hormoon mostly waxaan leenahay waa local yani systemic ma aha yani gudaha soo gala meesha ku dhex shaqeynaa waa cervix-ka iyo ka dhigana thick cervix markuu thick ka dhigo markaa wuxuu prevention ku sameeynaa inuu isbaarmihi ee meesha oo moodo sidoo kale endometrium-kana wuxuu ka dhigaa thin yani endometrium waxa la rabaa uu sameeyo implantation inuu thick noqdo yani waxaan leenahay endometrium wuxuu noqonaa leenahay thin ayuu noqonaa mala socotaa mostly wuxuu soo deynaa leenahay 720 microgram 24 hour ka dhan wuxuu soo deynaa jirka ku jira meeshii oo intrauterine ku dhex jira wuxuu soo deynaa marka progesterone laba shaqo qabana number 1 iyo number 2 waxaan leenahay cervix-ka wuxuu ka dhigaa thick si meesha isbaarma u soo gudbin number 2 waxaan leenahay endometrium wuxuu ka dhigaa thin khafiif oo ka dhiga sidaas meesha uga dhicin wax implantation mila socota marka waa kala faanta IUS iyo IUD labadaba waa isku qaab waaye laakiin waxa way ku duwan yihiin mechanism of midna waa hormoon oo wuxuu waa shaqadii hormoonka progesterone qabana oo thick inuu ka dhigo cervix-ki iyo inuu ka dhigo mataqaana inuu thick ka dhigo endometrium-ki thin inuu ka dhigo endometrium-ki iyo inuu thick ka dhigo ninkan loo yaqaano cervix-ki waxaana waa hormoona labadooda marka maxay ku advantage ku marka labadooda wax ka wada dhaxay waa advantage laakiin waxay ku duwan yihiin waa mechanism of action waa ina faata mechanism of action midna waxaana waa toxic maadada isbaarmiyu dila waa coverkiye iyo implantation ku joojina kan laakiin hormonal waayo shaqada hormoonka qabana progesterone-ki ay qabana oo thick inuu ka dhigo endometrium-ki endometrium inuu ka dhigo thin khafiif oo implantation ka dhici karin iyo waxa leenahay inuu ka dhigo ninka la yiraahdo Ilaahay kuma samadiiday cervix inuu ka dhigo thick advantage-ka marka leeyahay maxay tahay marka waxa leeyahay advantage-ka leeyahay number 2 ma aha sida clinic ma aha not tabka ma u baahay in la soo xasuusto maanta clinic la qwa hilmaamay bala dib waa laakiin tan waa ugu jiraaba muddo 5 years iska jira meesha wax ka maqan malahan waxay shaqo laga maro waa number 2 waxaan marka waxba ma u baahan in xasuusto not like tablet ama tableski oo kala ma clinic aha oo la xasuusanayo xasuus ma baahna ba ninkan faa'iido ma aha laakiin kala waa hilmaamay ruuxa kan hilmaamay meesha ugu dhex jira muddo 5 years laga bixi ma number 2 waxaan leenahay waa continuous rate ka waxaan leenahay yani cervix-ka waxa uu ku jira yani cover-kana waa mataqaana waa 10 year hormonal-kana waa 5 year ee ku duwan duration-ka kan hormoonka IUS-ka waa 5 cover-ka IUD-na waxaan leenahay waa 10 year mid socda number 2 waxaa faa'iido leedahay waa reversible number 2 waxaa leedahay xasuus ma baahna number 2 waxaan leenahay waa long acting number 3 waxaan leenahay waa reversible waxa la wada reversible haddaan ka soo bixiyo baalkan ka soo bixiyo uurka way qaadi kartaa bisha ku xigta insha Allah marka waxaan waa advantage faa'iidada marka waxaan effectiveness waxaan waa 98 to 99 waxaan waa effectiveness-kiisa complication ma leeyahay complication ugu badan oo keeni karo waxa waaye ugu muhiimsan erayga meesha number 1 ay kula duwan yihiin minarjiga ayaa sameeya master coverka sameeya IUD coverka ayaa badan wuxuu sameeyaa minarj inuu dhiig badan imaado minarj maxaa waaye excessive of the cycle dhiig badan ay imaanaya cycle sama waa arki doonaa saacad gooni waa menorrhagia maxaa waaye excessive amount badan dhiig badan ka imaanaya waxay ka caawinaysaa doctor inuu dhiig aad u badan yahay waxa waaye menorrhagia yaa sababayo coverka markuu yahay intrauterine IUD laakiin caks IUS oo lagu daaweeyaa kan hormoonka loo yaqaan IUS oo intrauterine device-ka oo hormoonka lifinogestrelka oo lagu daaweeyaa meesha isku khilaafsan marka menorrhagia ayay sababtaa haday tahay cover laakiin caks haday tahay ay hormoonka waa lagu daaweeyaa
dysmenorrhea maxaa laga wadaa pain with the cycle ama irregularity of the cycle way keeni kartaa. Number 3 ugu muhiimsan waa perforation inay meesha ka dhex baxdo uterus waa kana inay ka dhex baxdo mid socdo doctor inay samayso perforation inay banaanka uga baxdo. Number 4 inay pregnant samaysaba uur inay qaadaba. uur markay qaado laba mid noqon karaa. Number 1 inuu noqdo intrauterine and number 2 inuu noqdo ectopic. Intrauterine hadduu dhaco maxaa sababi kara inuu dhaco intrauterine? Waxaa dhici kara inuu jiro misplacement maxaa laga wadaa misplacement waxaa waaye in sax aan loo dhigin meeshiyo meel qadlan la dhiga. Number 2 waxaa dhici karta inuu perforation dhacayo inuu gudaha caloosh aado baalka inta uterus ka dhex duleeliyay uterus ka dhex baxay waxaa laga yaabaa inuu abdominkiiba dhex wareegayo implant badaqana intrauterinekiiba devicekiiba saas uur ku qaadaba. Number 3 expulsion inay dhacdaba mii fahamta dilku uur inay qaado maxay keeni kartaa saddexdaas expulsion inuu ka soo dhacay is ogeynba baalka soo dhacay ma og maskiinta ilaahay. Perforation meesha oo ka dhex baxay perforation dad duleelay oo caloosha dhex galaba marka maxaa dhacay marka already baalka ma joogo meesha la rabay inuu shaqada ka qabto waxay uterus iyo wadana joogaba. Number 3 inuu misplacement ina meesha sax loo dhigin. Number 2 yani haddii oo if haddii noqoto pregnant maxaa dhacay haddii pregnant noqoto 3 mid inuu ku dhamaato waxa loo yaqaan septic abortion. Septic maxaa laga wadaa maxaa yeelay meeshii waa maada ku jirta foreign body waa waxaan foreign body alla foreign body maadaama uu yahay wuxuu ziyaadinaa bodyga foreign body meesha ku jiro inuu noqdo infection oo ku dhamaado waxa loo yaqaan septic abortion ama mid trimesteric miscarriage inuu uurka ku dhamaado. hadduu ka badbaadana waxa uu geli karaa inuu noqdo preterm ama inuu waxa loo yaqaan bronchi sama inuu keeni karo. Numberka koowaad hadduu noqdo intrauterine maxaa waa fahantay saddexdaas ayaa sababi karta inuu noqdo inuu soo dhaco inuu perforation sameeyo meesha duleeliyay iyo inuu misplacement dhaco saddexdaas sababi karto. iyo hadduu pregnant maxay hooyada ku dambeyn doontaa waxaa leedahay mase inuu abortion ku dhamaado abortion isku dhamaana preterm noqono. ectopic noqon kara ectopic pregnant noqon kara. ectopic pregnant markuu noqdo maxaa leenahay maxaa hoos u dhacay tubal decrease tubal motility yani maxaa yeelay waxaan aan tubal motility ayay yareynaysaa. tubal motility markuu yaraadana waxay keenaysaa in aydan inuu ectopic way noqon kartaa laakiin waa yartahay. wili waxaan u socday complication waxaa kamid ah complication ka waxaan inuu pregnant noqdo inay perforation dhaco waxaa kaloo complication kamid ah doctor inuu expulsion dhaco sama complication inuu soo dhacayo is ogeynba isaas uur ku qaadi karto. Number 2 pelvic inflammatory disease inuu soo karto PID inuu soo karo iyo waxa loo yaqaano missed thread sama yani waxaan dun u leeyahay anoo dhamaadkiisa ah duntaas waxaan missed thread waxa la hayo duntii missed thread ka taqaanaa inay ma taqaanaa meesha ka soo ma taqaanaa la way karo marka waxa uu imtixaan wala weydiin karaa inuu missed thread oo dhaco duntii in la waayo maxaa keeni karo. missed thread inuu dhaco waxaa keeni karo saddex u kala qaybinaysa doctor yani lagu dhigi karaa noo sheeg waxyaabaha keeni karo in la waayo si guud ah ku si waxaan hadhow tafaasiil guud ku kala hadda ku si guud ifaan. Number 2 inuu expulsion dhacay inay pregnant noqotay inay perforation dhacay saddexdaas nooc wax baxbayso yani duntiyan waay gabadha waxaa la rabaa in every cycle waxaa leedahay gacanta introduce the finger macna ay taabanay gacanta ku soo taaban kartaa every cycle kasto waxaa leedahay soo taabanaysa marka waxay arkaysaa duntii weynaysa marka duntii weynaysa waxaa leedahay mid ama inuu soo dhacay expulsion ama inuu pregnant noqdo ama perforation marka sid macquul possibility marka ku sii marka taasi guud u fahanad inta xaq aad qor saddexaas iska qor si guud dheeraad u fahantan waxa noqon kartaa laba mid noqon kartaa in la waadunta inay noqoto pregnant noqotay ama inay non pregnant tahay. haddii pregnant waxa dhici karto inuu soo dhaco expulsion inta ku dhacay isaas uur ku qaaday ama inuu perforation dhaco inta duleel samay aadana uur qaaday perforation meesha ku dhex baxay. Number 3 device gudaha ku jira laakiin si misplacement ah si qaldan meesha uu loo geliyay kadibna uur ay qaaday wali socda non pregnant maxaa dhici karto non pregnant-ga waxay u baahan tahay inuu dhacay laakiin wali la ogaanba expulsion uu ku dhacay laakiin wali is uur qaaday ama inay perforation sameeyso wali is uur qaaday ama inuu device si qaldan meesha ugu jiro laakiin maxaa leena duntii ay ma taqaana gaaban tahay ama kor oo aadaba ma fahamtay marka waxaan possibility gaas waay in duntii la waayo dunta maxaa waaye waa kana sawirkan ku arki doontaa waa taran duntaas waa doctor dunta dhamaantan hal inay weerarin aan duntaas waa mid meeshaas waa fajeena dhaxta la yani gabadha waxa la rabaa inay dareento every cycle way farti gacanta hoos gelinaysaa inta fajeena and they feel way dareema dunta meesha taalo dunta dee way khalaas xaalada waa xunta waxaan ka fikiraynaa inuu dhaco inuu soo dhacday ama inay expulsion sameeyso ama inay perforation sameeyso ama inay uur qaado marka waxaan leenahay ma jiraan contraindication yaa la sii karin contraindication waxa loo dhakibi karaa haday tahay menstrual disturbance ama waxa loo yaqaano menstrual irregularity waxa leedahay menstrual irregularity inuu jiro
هواي بريجنسي لما سي كرام لانه حيدو كنسا مسكرج كي waxaa sheeganaysa soo mataqaana septic abortion haddii hore u jirtay mataqaana pelvic infection doo jira lama sii karo haddii pelvic infection hore u jira waxaa leenahay ayadana lama sii karo briefs october doo jira lama looma raqiibi karo hadduu fibroid jiro ama congenital abnormal uterus ka congenital abnormal ahba yani waxa laga yahay bisabitate ama bicornate ama meesha fibroid xirtay lama geli karo marka ayadana lama sii karo yani waxa leenahay haddii hooyada ay taqaana fibroid meesha ku jirto ama congenital uterus abnormal uu jiro contra indication waay briefs october doo jiro waa contra indication sama wiilas xataa BID waxaad waxaan imtixaan wali weydiin karaa markii fahan xifdin adiga waxa fahan si hada u soo xasuusto contra indication yaa u ayaan loo sii karin خلاص loo fahan wali soo taa contra indication isku xaleen waxa kamid ah oo ay soo socota waxa leenahay severely scarred haduu jiro yani waxaan dhahnay waxaana 5 6 7 8 saxaleen haduu jiro severely scarred ama distorted uterus example kale يعني uterus ka baaba'san ba hadda kora myomectomy laga bixiyay fibroid ku jirta meeshii waa laga bixiyay myomectomy marka meesha waxay keentay meesha inuu uterus uu xoog badneen waxay keenaysaa marka perforation waa laga cabsaa marka waa khatar waa ama hadduu hore u dhacay perforation hore u dhaco kana xalina waa uterus ka khalaas haldis ma fiicno ama myomectomy loo sameeyay ama hore waana xalina marka ma fiicno haldis sidoo kale nulliparity and young women aydan xalina waa contraindication sidoo kale waxaa leenahay suspected subfertility aydan laga cabsanayo infertility aydan xalina waa contraindication waxaa leedahay infertility jirto laga cabsanayo ama in mataqaana nulliparity ay tahay difficult marka nulliparity soo kale insertion ku sameeyo kale nulliparity waxaa leedahay contraindication iyo uterus ka waxaa leenahay oo baaba'san yahay oo mataqaana anatomy ahaan sida hadda kor myomectomy lagu sameeyo ama perforated lagu sameeyo this marka waxaa leenahay waa kaas this waxaa leenahay waa intrauterine contraceptive device yani hadda waxaan soo fahanay waxa la yiraahdaa intrauterine contraceptive device marka casharkeena shalay imaad waxaan fahanay what is the contraception muxuu yahay typeskiisa waxaan kala qaybinay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 sama 1 waxaan ku sheegnaa dhaxnay si guud waxaan wahan physiological ama waxa loo yaqaano taqaana physiological ama waxa loo yaqaano natural qaabkan uu u jooji karna ayadoo waxba daawa la isticmaalin number 2 mechanical ayaa shalay maanta soo fahanay biri waxaan kala doonaa hormonal iyo waxaan kala doonaa insha Allah doo yiraahdo iyo surgical saas waxaan ku soo gabaynaynaa contraception ka casharada